الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم دمان مرت شرفتا كسو قيب كشي وقه رئيس وزيردو شركة ده إسكارسينتا يعني بعد وذاك أنا هاي دقنكا يو دمان شقال وينها وزاردة با السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أن كنتي wax badan aan oran lahaa dalabadii shirkadooda igu horeeyay bay idhi waxaanu tabinay waxaanu qabnaa dawladda marka laga tago nidaamka dawliga ah ee wadanka yaale ee aan ku kala dambeyno in shirkadaha isgaarsiintu yihiin cidda ugu weyn ee runtii la jeclada iyo hantida badanba gashatay wadanka ee runtii horumarka maanta aynu ku faaneyno ee wasaaradda laftigeedu agabkii ay horumarka ku maamuli lahayd ku kalifay inuu doonato inay shirkadaha yihiin balse waxaanu ku ilaabaynaa intii dambe sidii faarax sheegay wasiiradii dambe ay dhawaad maasantii baan ku ilaabaynaa waxaan leenahay intii horena way ilowdayno malaha xagga lacagta iyo maaragta waxba idinka maqanta ayay shaqaynaysay runtii cashuur bixiye waanu nahay oo ninka hantida intaa la gelinaya ama shirkada gelinaysa dhulka dee inay cashuur yar bixiyaan oo amnigoodii lagu ilaaliyo oo kala xadintoodii lagu ilaaliyo cid ka masuugaysa maaha laakiin waxaan qabay in mar walba gaabiska xagga maaragtay kala horeynta iyo kala korida sidii wasiirka maalgashiguba sheegay private sectorka iyo publicu way kala koreen haddana runtii dhib uma aragno in cid aqoontii ula loo keeno sectorka maanta wasaaraddu dowladdan marka loo eego wasaaradii dowladihii hore inkastoo ninba meel uu soo gaadhsiinay dee dad wixii nala fahmayaa naloo keeno iyada laftigeeda dee kama ordaynay waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa sharcigaan wax ku leenahay kala xadintanaan wax ku leenahay in wixii cid walba xaq u lahayd ay hesho annagaa diyaar u ah annagaa dadka ugu horeyna waxaanu jecelnahay runtii baahi badan baan uu qablay oo runtii waxa weeyaan in badan bay nagu dhacday in interference uu dhaco in hirar aanu leenahay oo noo shaqaynayo oo already aanu isticmaalaba cid kale soo gasho wasaaraddii inay odaynimo nagu dhex gasho mooye inaanay agabkii ay nagu kala xadin lahayd aanay haynin baa dhacday oo ay noqonaysay labada maanta ishaysta maahee ka saddexaadiina u doontaan qalab ay idhahdaan warbal loo eg labadan ishaya aanu kala saarnay laakiin waa alxamdulilah inay qalabkii keeneen mid kaloo dhibaato nagu haysa oo dee ganacsiyo koraya baan naho meelo badan inay gaaraan jecel dadweynuhu konsabka ay ka aamineen taawarada ee sidii injineerku sheegayey inay qofkii caafimaadkiisii waxyeelaan in wasaaraddu sidii ay dhowaanba bilowday doodana ay wado oo dadkii orientation loo sameeyo qalabkanna ay dadku dee wasaaraddii baa dadka u dhexaysay shirkadaha lagu aaminayana ay keento runtii iyadna waa arrin aan aada ugu bogaadinayno oo aan leeyahay wasiirka iyo agaasimaha iyo tiimkoodaba aada bay ugu mahadsan yihiin ka shirkad ahaan waxaan qabaa runtii annagu industriga annagoon ku jirin oo dee ganacsiyo kale leh ayaanu u bareennay inaanu lacag malaayiina gelino si aanu dunida ula tartasiino somaliland waa waxaan qabaa in nalagu ammaano boqolooyinka hore laftigooda ma dadaal yaree dadkii industriga ku jiray waxaan ugu horeynaa inaan infrastructure waddanka keenno u sahlaya in si wanaagsan sidii mahdi cismaan buuri sheegayba ciddii horeyo kuwii dambaba inay sarkaan oo si wanaagsan oo kala go-aan lahayn ay isku arkaan tii baanu diyaar u nahay inaanu sii kobcino sii korino aanu intaa afar iyo labaatanaad aad sheegaysaane meelaha ka horeeyaba aynu ku tartanno waxaanu dowladda uga baahannahay ma aha un sidii wasiirada inta badan sheegayeen war waxba idinku maqane in nala garab galo la yidhaa war maxaad u baahantiin sharcigee idin taageeraya sidee wax laydinla qabtaa maxaanu wax idinla doonaa waayo afka dowladdu uu ka dheeriyay afka shirkadaha runtii marka la eego legalka waqti badan bay dadku soo fadhiyeen hadal badan runtii umaan kicin balse de meelo badanoo na cucuna inaan xoqannaa laftigeeda xaq baan u leenahay oonu nidhaahno waa bal dowladay dhinaca haddaad eegaysaan dhinacan kalena eega waxaan jecelahay sida wanaagsan aad u wadaan inaad cadaaladda iyo maaragtay usinaanshaha shirkadaha iyo isku hayntooda intaba dadaalka loo galo wax ishayni ma jiraan ganacsiga qofka lacagta qof keliyaanu lacagtiisa jeebka ku jirta isku daynaa inaanu saddexdeeda shirkadoodba kala soo wada baxno marka waa ganacsiga una ishayn naguma jirto anna waan ka wanaagsanahaydo ma aha inaan mid kale caayaseen waa qofkan lacagtiisa un hel taasina ganacsigaa dhigaya dee inaanu jeebka qofka bini'aadankaa ku tartanana ishayn ha u arkina annagaa dadka iskaga dhow annagaa dan isku ah annagaa isticmaalka iyo kala wada shaqaynta iyo isu soo dhoweyntaba ka shaqayna wasaaraddana waxaanu leenahay
idinka soo koraya anagoo idin korinay la soo gaara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.